بسم الله الرحمن الرحيم. نقول الدكتور عبد الحكيم علم عبد الشكور دكتور كقلينك جود يقلينك عروتة استارك سومالي سودانيس وحاربنا ما أنتنا كهذا الموضوع عادوير وكسب سن قلينك عروتة وحالقيا بأن ما موين بدن أمريكا إنها ما عفايتك بدلا يعني أما سيقوق بين أركان إن حنين تمت كمدة أما اللي بدو دي بيسم كجير ماشي لو وطلقلي أو كي ماشي لو وطلقل حنين تيسم فارق طاي أما حلنا أما لا بدنا عبر marka badana dadka qaarna waxba kama soo qaadaan waxay dhahaan waa wax iska caadi ah laakiin waxa rabnaa inaan si kooban u kor istaagno maxaa keeni kara in xaniyaha mid kamid ama labadooduba ay ka maqan yihiin meesha loogu talagalay koo waxyaabaha keeni kara waa wax congenital ama ilmaha ay ku dhashaan yani waxa ilmaha ay ku dhashaan oo ah in labada xaniyadba ay maqan yihiin ama mid kamid ah ay maqan tahay waxa dhici kara in marka hore bila horo anigu yar yahay oo ko bishkobaad laba saddexaad afraad xaniyaha meeshooda ay joogan laakiin kadibna mid kamid la waayo oo waxa way ama ay ka baxsan tahay meesha loogu talagalay xaninta sadda ka maqan anigu meesha loogu talagalay inay ku jirto intee aadi kartaa badana waxay leedahay meel oo laga raadiyo sida qasko kale waxa laga yaabaa xaninta inay ku hoos qasan tahay murqaha qaska ilmaha qaarna waxay ku jirtaa gudaha caloosha oo waxay u baahan tahay shaqo ama qalliimo ka waaweyn marka ay ku jirto qasko oo kale marka maamada maxaa laga rabaa maamada markay aragto canuga inay xanintiisa mid kamid ay maqan tahay amase aysan ku jirin meesha labadoodaba ay maqan yihiin ama meeshii loogu talagalay aysan ku jirin waxaa laga rabaa inay booqato dhakhtarka qalliinka caruurta ugu dhow si loo sameeyo baaritaanada loogu talagalay oo waxaa ka mid a baaritaanka hormoonada oo testosteronka waxaa kaloo ka mid a baaritaanka in la saaro computer ultrasound sidoo kale waxaa ka mid a in la saaro waxaa ladhaho markii laga waayo banaankana la saaro MRI ama waxaa kaloo ugu dambeyn lagu ogaan karaa waxa diagnostic laparoscopy oo ah in kamerada la geliyo caloosha oo laga baaro inuu ku jiray in kale marka haddii horta aan la ogaanin amase aan la baarin amase aan la soo dejin xanintaas maxay keeni kartaa waxyaabaha ugu badan oo laga cabsanayo oo loogu wacyigelinayo in xaniinta mar walba la rabo in lagu soo dejiyo meesha loogu talagalay ama qaliin uu canugu u marayo waxaa waaye in waxaa laga cabsanaya laba shay oo ah mustaqbalka inay keeni doonto waxaa ladhaha infertility ama dhalmo la-aan ama in xaniintii ku jirtay meel ka duwan heerkulkii loogu talagalay ay isu bedesho kanser ay sameyto waxa la yihahda siminoma oo ah kansarka xaniyaha marka labadaas shay oo halista iyadoo laga cabsanayo waxaa la rabaa maamadu inay marka ogaato ugu horeysa ogaato inaysan xaniinta isu ku jirin meesha loogu talagalay inay booqto dhakhtarka qalliinka caruurta si loogu sameeyo baaritaanada ku filan kadibna loogu jiheeyo qalliinka u baahan yahay haddii ay caloosha ku jirto laba qalliin u baahan yahay haddii uu ku jiro qaska meel wax ka hooseeya calooshana wax u baahan yahay hal qalliin oo lagu soo dejinaya xaniinta meesha loogu talagalay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.